السلام عليكم. وعليكم السلام. ورني الشيخ عبد الله سواني ساكا كسو غاري حتى الشيخ نيبات هايو سنه لغا مارمو قرتي شيخ وحبي انا هذا الكو كو داليني صبح ساكا يا قفت انا دبا ايغا ودا واقيل رئيس قفتاني وا قرتي ميل علومه جوجتي ايغو رادي باي جيري صبح ساكا يا قرتي مركه شيخ وبل منهجي وحما مبارك داقيل مو هلك دا كدر سو دبكنا يدا شدي ها دم عدي ادو ما حان دمع لها هوري با لو يرين ناق لا فري فدي وبيال كيف رانا فدقل لو سومالي با وحول با ايغو ريسي ادي war ma garatay marka reer la kala bagdiye iyo reer la kala tuuro iyo waxa Soomaali ba igu horeysay war gabadha sidaan u eegma fudhay haatan waa furayadeer waxaad ku fudhay ku aragtay warniyo anaga afka hanaga qoryayna qofka daqiil u haysid keen hadii kala naga daa war haajada hadii aan sida dabar riyaal loo faydin ma dhamaatay gabadha maxaa isku qabtay war kal ifka ma naga deesid gabayga horey ma u maqashay warniyo qoftaan ayada wadnahayga jeexiisa ayada soodaanta keentay oo buuq kicisay oo dumarkii iyo wax walba iga soo misay hadana ayada hees calaacala u daaranta waa fahmay miirkaagu ma joogay markaad gabadhan furaysay yaa miirkaagu ma joogay markaad fudhay ha muxuu u joog waayay qof walaan ba kuula ekaaday warniyo sheekh ma tiid baan u maranayaa wala ma isii weeyo waxa ha oran dee maxaad nagala hadashay adigu see isku dhagantiin ma isqabtaan sawaa kala tagtay war hawl adiga ku taalmay waxaan ku dirnay ka hadal war bal isdaji na ku soo jeebsa garabkayga albaab aan loo dirsan bu garaacayaa وركو قبضان شرع هدا كوجورسته شرعنا كوكلا تكتين محاربته ولا نجا ما وحبان ربع بعد جم قشم سيدا وحربتان كويري أروح حبصني وقف لي مران سؤال أدر محقق وري راجرة ما يدا كان مسؤول ما فهم واحد كهل ورنا أكثر ما يدا كان مسؤول عن كويري وريا الناقل هذا بو ورنا جا بلاي أرجني ورما هذا الناقل يستمر كان نايا اللي هذا هي دم هذا عضي سنين برا يري بعطاه لا هو بلا قورته نوقل وهذا الكوين كتاك تاج مني أديك يا قبضان كم مسؤولية صارنده ما أفكه يا كيس النركي هري وادي وحلو كتكوه اللي نجا أفكر علما نورتي ورنيك الرجال سو مر هذا الكبح بابك روح عندك هو بيحكره ها وانا عضا هاي لو من قبيج ربي جاي وحوم مع ملا ملك حقويني هضم معه مر ببيه مر الله هاي شو ورنيكم ما أبوان بنا كارا ما أبوان نوقي بان كل رمسو ذات ورانيو من مغليسا ها قبنا عم وار ربعنا عم جيان كده وجهر لحه وهذا العض كارا فغنى هيينا كان رجوا كيشر ومل وحوض الدقة شيخ أنا من مغليسا إذا أنا جوا إساق كده حاجة ده بركة نجوات كه ور حاجة ده سيدا كده سبب labadii noo mid baan idin kula talinay adduunku waa ballaaran yahay hadii aan nolosha isku fahmo weydeen qof walba ikhtiyaarkiisa nolol cusub ha u dhisto aad iyo aad mahma ha baahid barnaamijkiisa mare ayna ku furan mahma haya maradiisa geed ma qabsan annaga ka samaysana dheer anigu qoftan bir magaydada deysan ku oran laha laakiin hadda isfahmo weydeen waa hawl gaar ah may maqlaysa aadir soo hadir wax kuuba sheegin gabadhan ku saabsan mar khaatim aan ka yadoo miyey noogeyd waa maya waa yab bal si fiican ii dhageyso gabadhan iyo anigu markaan ku nimid arrin ma kala hadalno nacam marka meesha waxba kuma haysin miya ilaa maanta maxaa war wareejinaysa cadeey runta niyo horey baan u sheegay inaan goolameysatay meesha aad waxba ku haynaan dhacdays ka nagala tahay hay gafin war naga ta gafleena laqdama yahay saasad waxu kala wareejinaysa 12 ka maanta la balowkaadi warni culumaatay xaq iyo baadilka kala cadeey oo aniga iyo qoftaan ama isku ku hayaa dar ama na kala reeb ama waxba ma aqaanid dhe culuma raadsadona dhe sida alwaax aanu taagnaane hawshiina waxba ka baqaban karo sawada la heli may masjidka arsoona ugu yar isaga waxaan waxba kala ogeyn baatay si joogaysan ha ha wa si joogaynaay orod aur waasaga liita gabaygii buu isoo xasuusiyay makhluuqaadka ee bahay ma jiro ruux mintihiyaa ee haddaad mooda kaliya inaad maayalka u hayso na maxaa leedahay xaqay ii joogaynaysaa afka ku cunumaya aamus haddii kaligiisa isoo qaba in culuma yahay walaad ka hortaa maxaa ogalahay naagta iyada erbta de waa runtay ma been baan sheegay hadaa ma anaa ku rabo soo adiga maara isaga ba ka waayin hadda ima rabtid kuma rabo horena waa kuugu sheegay kuma rabo haa tashad naag baa ilaahay ka dhigay qofna xogaa jeebkiisa kusmay waan aqaanaya aniga agteeda dambayaan kugu arag waa tashanayaa madaxa na maxaa agtaada ka soo doonaya ma macdan baan kaa baaraya afartan sano xaniyaha nooga laalaaday oo nooga fuqxanaya daxan samaayo sixinyo ha malab ku yar sintaade dahan samayo sihinyo amalab o yar sintaade.